حكومة سومالي لان ايا مركي و هرئيسي شاكتين اي چوچيسي اقاد كاسو غلق قده هادالكا اكدي مركي ايسكو افكارتين قده دا كورتاقا حانون كورتاقا كوفر ساقاليو طبان اي سومالي لان يغن احسطة دا قاد كاكينا مدحوين كوحيقين كا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ايا سيدا سيو عده اي ورباهين تا وحان اسلاقو عن ساني ونالاق قاتين رنتي ويكونا مهسيهين ان قاد كيك ganacsigii si muddo 15 maalmood oo ka bilaabanta maalinta hadda oo bisha tahay 26 ilaa 22 ka bisha shanaad oo ah laba cisho ka hor ciidan muddo 15 maalmood inaan jaad ka soo laga jaad Soomaaliland laga ganacsan lana keenin karin يا اسلق قادن رنتي waxaan ma ka leenahay dhamaan maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo dhamaan ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliland ka shaqeeya laga bilaabo maalinta hadda idki lagu arko in jaad ganacsi soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuxu doona haadee dalka soo gelinayso waxaad ku amrayeen ama lagu la faraya in gaadiidka iyo jaadka gaadiid kana hanti qarniyo la wareegan jaad kana maanta laga bilaabay in la gubo waana dalka ku soo gelin sharci darro ku soo gelin cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa arintaa waxaan ku adkeynaa dhammaan hay'adaha amniga iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka in amarkaasi laga bilaabo hadda ay fuliyaan iyaga oo aan ka digayno maadaama dadkii ka ganacsanayay ganacsada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayna runtii cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba hadhowrayaa laga ciyeen ka martay ka calaacalin sharciga la horgeynayo shayga uu hadhow gaadiid hadduu ku keenay hadduu keenaba qasaarahaasi saas ku qabi doona marka waxaan leenahay ummada reer Soomaaliya meel joogtaba waxaan isla garanay ganacsadaasi inaan ka wada shaqeyno sidii loogu hortagi lahaa qudhooda oo farsamahan xukuumadda kaliya ma fulinta kuma eka waxay nala qaateen ganacsadaasi inay waliba bisha ay diyaar u yihiin ama shaata ka maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawlgalaan si loo joojin lahaa marka shacabka reer Soomaaliya meel kasta joogaana waxaan ka codsanaynaa haddaan inagu wada qaadano in wax xanuun baankan dhib nagu yahay in qof walba jaadka iska daayo shaati ka maalmood oo hadii day la waayo qofkii cunay la waayo kii keenayna la heli maayo marka waxaan leeyahay umadda shacabka reer Soomaaliya dhamaan meel joogaba askar ha wada noqdaan ha laga hortago shaati ka maalmood jaad jaad dambo dalka soo gala iyadoo ay tahay danteena aan ku wada badbaadinayno lafeena ku badbaadinayno inoo Ilaahay la kaashanayno Axmed Maxamuud Dool Telefishinka Sahan Hargeysa.